waxaan maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe xulka kubadda cagta Puntland oo kaga qayb galayay magaalada Muqdisho koobka maamul goboleedyada dalka isagoo ka galay kaalinta labaad. Soo dhaweynta xulka waxaa qayb weyn ka qaatay madaxweyne ku xogeenka Puntland, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta gobolka iyo tan degmada, iyo bahweynta waan awoodna iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Diyaaraddii sidii xulka markay soo caga dhigatay madaarka Kanoko ayaa jawigu hal mar sidan isku bedelay. Kadib xulka waxaa loo soo galbiyay hoyga loogu talagalay inay ka degaan magaalada. Ugu horreyn warfidiyeenka waxaa la hadlay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada Maxamed Cabdalla Tigana. Farxad bay noo ahayd maanta sidii bulshada iyo ilaa madaxweyne ku-xigeenkii shacabkii wasiiradii xildhibaanadii soo dhaweynta xulka loo sameeyey aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa walaalkeen Axmed Jawle oo ah halyeey qaran, nin maaragtay magac weyn ku leh bulshada Puntland iyo Soomaaliyaba. Soo dhaweyntiisa, halgankii uu xulka la galay, dadaalka uu sameeyey, aad baan uga mahadcelinaynaa Axmed. Waxaan kale u mahadcelinaynaa dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay barnaamijkan, soo dhaweynta ka qayb qaadatay ilaa garoonkii Kanoko ilaa magaalada dhexdeeda kelbina iyo xulka. Farxad bay noo tahay. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay ganacsade Axmed Jaamac Jawle oo ah shaqsiga xulka gacanta ku hayay xilligii tababarka ay qaadanayeen. Aana shaqsi mar walba isboortiska gacan weyn siiya. Madaxweynaha ku nool magaalada Garoowe sida diirran ay soo dhaweeyeen xulkii kubadda cagta ee Puntland, waxaan leeyahay mahadsan tihiin. Xulkana waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinnii iyo gurigiinnii, annagoo wadaan nahay shacabkii reer Puntland, waxaanu diyaar diilan nahay qalbi furan, taageero joogta ah iyo soo dhaweyn iyo marxabeyn iyo walaaltinimo. Guusha gaajideen iyo natiijada aad keenteen aad baan idin ka mahadcelinaynaa, raallina waa ka nahay. Inta iyo inka badanna waa u qalanteen. Waxaan idin kusoo dhaweynaa mar labaad magaaladiinnii, kusoo dhawaadaan leena. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha bahweynta waan awoodna Umulkhayr Cawad oo ah shaqsi kaalin weyn ka qaatay soo dhaweynta xulka. dalkaygan ku kalsoonahay cagtooda, waxaan ku dhihi karnaa waa dalleyda Puntland. Maaha keliya inaan koob sugno, waa inaan dhiirigelinno, garab istaagno, u muujino inay yihiin kuwa annaga matalaya, si iyagoo matalayaan dabeedooda. Waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, ilaahay baa mahadle. Nabadii ku geeyay, nabadii ku sii ceshay, waa hubaa inaan soo bandhigtay ciyaadaada u wanaagsan oo shacabka reer Puntland. Isku soo wada duubo xulka kubadda cagta Puntland ayaa noqonaya xulkii 2 sano xiriir ah hal mar laga badiyay, waxaana koobkan hadda soo dhammaaday uu ka galay kaalinta labaad. Cabdalla Guure, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Garoowe.